laba gabdhood oo maqal iyo arag la'aan kuwaas oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo kaga timid ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed iyo iskuulka Al-Nuur. Qodobreedkaas waxaa mar kale magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya nooga soo diray wariyahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan. Ururka ay ku mideysan yihiin indhoolayaasha Soomaaliyeed ayaa waxay maanta deeq gaarsiiyeen Maaido Yuusuf Cali iyo Saynab Xasan Sheikh Xuseen oo ah dad aragga iyo maqalka la oo ku nool qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku xogeenka ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed ayaa deeqdani gudoonsiiyey dadkaasi aan lixaadkooda dhammaystirneen, iyadoona ay si diiran ugu gudoomeen waalidiinta dhalay caruurtani. Sayinab Xasan Sheikh Xuseen waa gabar 21 sano jir ah, waxay la'dahay aragga iyo maqalka walow aysan hadli karin. Sidoo kale Maaido Yuusuf Cali waa gabar 4 jir ah, socon karin, halka indhaha iyo dhagaha ay la'dahay. Aabe Xasan Sheikh Xuseen ayaa iga warbixiyey xaaladda ay ku sugan tahay gabartiisa. Gabadha oo naafada ah, indhaha iyo dhagaha iyo arab kale aan aabeedahay, waa jirro oo qaybna waa ku dhaartay, qaybna waa ku soo korodhay. Waa 21 sano ayay jirtaa, 21-kaas raba naafeedo ah ayay gurigeeda joogtay. Mid kale ayaa jirta oo iyada da'di ku weyneyda oo iyaduna naafa oo indhaha ay la'dahay, laakiin dhagaha iyo iyadu waa qabtaa iyo carabka iyo inta kale waa ka fayowdahay, indhaha way la'dahay. Gabdhahaas aniga dhalay, aabbahoodan ahay, anagaas soo xanaanuunahay, insha allah mawlaana waxaa waaye qadir rabbi oo qadarina ayayna ku ahaatay. Waa itixaan oo rabbaani oo allah uu keenay. Marka waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo na soo booqatay oo muxuu ahaa noogu timida guryaheennii, iyo muxsiniinta oo waxa ahay ka naxda ka diirnaxday dadkaas dhibaatadiisa oo waxa ahay muxuu ahaa iyakuna dhaqaale u soo dhiibay. Marka arrintaynu waa taas. Sidoo kale hooyo Saciido Muxiidiin Cali oo ah maamada dhashay Maaido Yuusuf Cali ayaa waxay sharxaysaa xaaladda gabadheeda. Gabadhaa waa ku dhalatay indha la'aanta, dhigahana dhigana ma leh, lugahana hadday waxyar waxay baratay, dhaktara la geeyey ilaa loo fiiqay. Markii ishaas loo qalayay macnaha waxay baratay dhaqdhaqaaq yar oo gargurad ah, haddana macnaha geeda kuroogsi yaray baratay. Marka laakiin dhigaha ma leh, dhiga ma jira, lugahana haddaan intaas waxa yaro sanadkaan ahay ee waxay ku dhalatana waa imaana wax hadda adduunka ugu yimid ma ahay. May qasana jirtaa? 4 sano. Hadda indhaha waa shay ma loo fiiqay mise waa lagu guuldareysan loo fiiqay? Indhaha waa loo fiqalay, waa loo fiiqay, macnaha waa mid hadda dhow loo fiiqay, midna mar hore loo fiiqay, midaas waa u fiicnaato xogay dhaqaaqay ku barata, laakiin midaan dambayso waxaa laga yaabaa waa dhowrtaan la'a. Gudoomiye ku xogeenka ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jimcaale ayaa waxa uu sharxayaa qaabka ay u heleen deeqdani ay soo gaarsiiyeen dadkani dhibaateysan. Noo suurto geliyay inaad maaragtaa nagala soo qayb gashaan barnaamijkan labadan qoys oo ka mid ah dadka naafada ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana xaqiiqa dad ayaga ka sii daran iyo dad aad u fara badan oo Muqdisho iyo gobollada dalkaba ku nooli in ay jiraan, iyada oo sidaas ah ayaa ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed wuxuu macnaha u taagan yahay inuu meel walba oo qof arag leh ay joogto uu istaago si uu bulshada ugu soo bandhigo cid allaale iyo ciddii ka qayb qaadatay barnaamijkooda iyo maaragta taakulayntoodana. Waa u mahad celinaynaa dadkan aad arkaysaan waa dad laba qoys ka kooban. Labadaas qoys waxaan uga dooranay bulshada inteedii kale oo aragga leh ayd waxa u wehliya naafanimo maaragtay isugu jirta maqal, carab iyo lugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana uma uusan waayin. Gabadha afar jirka oo aad arkaysaan waxay ahayd gabar maaragtay lugaheedii. Axmed Yuusuf Suleyman, Somali Journal, Muqdisho.